maanta waa maalin aad noogu weyn ee waxa weeyaan maalintii aan soo wareegnay Sow Hotel anaga hore ugu ciyaar jirnay cabsinimo waxaan aad iyo aad u ballan qaadayaa oo aan magaraynsa ka ballan qaadayaa Sow Hotel inaan kor u qaadi doono insha Allah waxa weeyaan waa koobab badan baan ka soo qayb galay qaar badan baan soo qaadnay qaar badan final baan imidnay haddana waxaan ku rajo weynahay laba koobo Hargeysa iyo Burcaan ka soo ciyaari doono inaan soo qaadi doono insha Allah waxaan soo dhaweeyay ku ciyaaraya Silimo Cabdisilimo hore ugu ciyaari jiray maanta ku soo wareegay Sow Hotel sharaf weyn bay noo tahay aad iyo aadna waan nin soo dhaweynaynaa garab iyo gaashaanna mid walbood naga helaysiin ciyaar fiicanna adduunyada waa la muujinaynaa maaha Soomaaliland adduunyada oo dhan oo ciyaar la daawado waad baad mahadsantihiin.